halkan waa xarunta ololaha musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi waxay xaruntan u shaqeysaa si maalinle ah waxaana yimaada bulshada qeybaheeda kala duwan musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo ah musharax aragti fog leh wuxuu dadka yimaada xaruntan ololaha la wadaagaa ujeedkiisa siyaasadeed maadaama uu yahay shakhsi aanan qayb ka noqon siyaasiyiinta ciilka iyo caloliyowga baday shacabka Soomaaliyeed xiliyada adag ee la soo maray halkan waa howlka shirarka ee musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi wuxuu maalin waliba musharaxu ku qaabilaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiin uu la wadaago aragtida siyaasadeed wuxuuna inta ugu badan shacabka halkan yimaada fahamsiiya in dawladnimada ay tahay asal ila mahura musharaxa ayaa inaga sheekeynaya howlaha muhiimka oo ay qabato xaruntan ololihiisa meesha hadda aan joogno kala hadlay waxa weeye xarunta campaignka murashax Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi xaruntu waa furan tahay maalin walba la yimaada oo loo soo shaqo tagaa dad badan oo taageerayaashanada yimaada dad badan oo soo ziyaaranaya yimaada dadkan ku qaabilaa dadweynaha way u furan tahay marka mar walbaba waa dadkii yimaadana waa soo dhaweynaynaa marka waa maalin walba subaxii ilaa habeenkii waa la joogaa ammaankeedu waa sugan yahay iyadoo sidoo kale aan ognahay inay jiraan musharaxiin badan oo u hanqaltaagaya in ay kursiga madaxweynaha ku fariistaan oo ay dalka madaxweyne ka noqdaan ayaan musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi wax ka weydiinay waxyaabaha uu kaga duwan yahay musharaxiintaas kale musharaxiinta kale waxaan uga duwanahay aniga waxaan ahay siyaasadda ku cusub muddo dheer ka soo shaqeynayay si fiican u fahamsan taariikhda siyaasadda Soomaaliya si fiican u fahamsan caqabadaha maanta dalka ka jira iyo fashilada dawladnimadii Soomaalida waxa keenay leh aragti cusub oo aan rabo runtii inaan wax kaga bedelo dawladnimada Soomaaliya aan leeyahay fikirkii iyo aragtidii ku haboonay aan isleeyahay Soomaaliya cusub baa lagu dhisi karaa dawladnimadeedii baa dib loo yeegleeli karaa shacabka Soomaaliyeed dib baa loo abaabuli karaa waxaa loo leh aragtidaas oo leh in hannaanka dawliga ee Soomaaliya u baahan tahay la dhiso mustaqbalka si looga gudbo dawladda fashilatay iyo nidaamka dictatoriyadda ku dhisan iyo dhaqanka siyaasiga Soomaaliga lagu bartay oo ah beenta iyo fashilada iyo awood marooqsiga iyo ku takrifalka awoodda dawliga iyo isla xisaabta la'aanta oo la boobo hantida dadweynaha oo si gaar loogu talagalo waxaan inaan ka guurno nidaamkaas fashilmay oo u guurno nidaam dawli ah oo ku dhisan dastuur ku shaqeeya sharci isla xisaabtama daahfuran hufan kuna salaysan dimuqraadiyad una adeegi kara bulshadiisa oo runtii ammaanka sugi kara horumarin kara caafimaadka waxbarashada maalgelin kara horumarin kara infrastructure waxa la yiraahdo hadday noqoto wadooyinka hadday noqoto biyaha hadday noqoto korontada abuuri kara fursado dhaqaale oo dhalinyarada u abuuri kara fursado dhaqaale tayeyn kara waxbarashadooda xirfado u samayn kara marka runtii waxaan isleeyahay wax badan baad kaga duwan tahay dadka ila tartamaya xasan nasiib maxamed warbaahinta banaadir xarunta ololaha musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi muqdisho